shabakada lagu magacaabo almonitor ee ka faaloota carimaha bariga dhexe ayaa waxay soo xegitay ilawaradi dhanka sirdoonka ah waxaana ay u sheecigeen in israaiil ay fulisay weerarkan ay ku qarxisay boqolaalka isaasiintaalabka isgaarsiinta yaryar ee lagu magacaabo bacarska kuwaas oo la sheegay in inka badan shan kun oo dagaal yahanada xisbullah mar hore loo qaybiiyey qalabkan israeil waxaa laleeyaha waxay heshay xog ku aadan in laba xubnood oo ka tirsan xizbullah ay ogaadeen qalabkan in halis uu yahay gaar ahaan mid ka mid ah xubnaha hoose ee ururka xibulla ayaa u sheegay baal yira saraakiisha sarsare hakigaalabkan habakadu waxay xustay in go'aanka fulinta howlgalka la qaatay si deg deg ah in loo fuliyo isral markay ogaatay in qorshahaasi uu fashilmi karo kumanaan qalabkan a ayaa ka hor intai aan loo qaybin dagaalyahanada xibullah waxaa waxyaabaha qarxa ku xiray sirdoonka israaiil waxaana ilwareedkadanka sirdoonk ay sheegaaan in israaiil markii hore qorshaheedu u ahaa in qalabkan ay qarxiso marka uu dhaco dagaal ballaaran oo ay lagashay xibullah si loo gaaro istratiijiyad sare oo dagaal ka xambaarsanaakiin shabakada almunitar oo soo xiganasailowareed aya waxa ku sheegtayxogteeda in israiil ay haysatay saddex kala doorasho kadib marka ay ogaatay in xubin ka tirsan xisbullah uu u sheegay saraakiisha ka saraysa inuu dareemayo shaki qalabkan uu ka qabo isralmaraaswaakala dooratayadxaoina midun qaado waatankowaade in dagaal ballaaran ay ku qaado xibullah oo sida qorshuhu u ahaa markaasna ay qarxiso qalabanisgaarsiintiaabada labaad waxay ahayd in iyadoo aan la qaadin dagaal toos loo qarxiyo qalabkan si deg deg ah iyadoo waxyeelada ugu badana la gaarsiinayo xubnaha xizbullah qodobka saddexaad waxa uu ahaa in la yska indhatiro xogtan oo qorshahan hadii la fahmaya hadii kaleba sidiisa loo daayo laakiin ugu dambayntii ayay shabakadu waxay sheegtay in israaiil ay qaadatay tilaabada labaad oo ah in si deg dega hawshan loo fuliyo iyadoo xitaa maraykanka aan loo sheegin oo qarsoodiya waa si hadalka loo dhigay ila dhanka ammaanka ah oo reer lubnaana ayaa talefishinka aljaziira waxay u sheegeen in aaladahan isgaarsiinta ee weerarka loo adeegsaday la keenay lubnaan shan bilood ka hor warka ayaa wax intaas uku daraya in aaladahan isgaarsiinta ee qarxay ay ahaayeen kuwa horay loogu sii diyaariyey waxyaabaha qarxa iyadoo la sheegay in colayska walxahaasina aysan ka badnayn labaatangaraam oo qura wargeyska wall street jornal ee kasoo baxa maraykanka ayaa isna waxa soo xigtay ilowareedyo waxaana uu sheegay in isgaarsiintan lagu bartilmaamaystay lubnaan xubnaha xisbullah ay qayb ka ahayd jixinad dhowaan ururka uu helay wargeysku waxa uu ka soo xigtay shirkad dhanka amniga qaabilsan oo lagu magacaabo lubik international in sababta caaradahan qarxa ee isgaarsiinta loogu adeegsaday weerarka ay tahay iyadoo lagu shubay qalab mailware ama software kaasi oo la sheegay inuu kululaynayo heerkulka bateriga taasina ay keenta inay qarxaan ama waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah in wayaabaa arxa ooaaoadheeliadtaiwan oo ay ka dhisantahay hirkadan abenigaadmaaoolagu magacaabo gold apolo ayaa waxa ay sheegtay in qalabkan aan wadanka taiwang ar arasobaa wasrad dae wadnka taiwan ayaa waxa lagu sheegay in ay jirto shirkad reer yuruba gaar ahaan shirkad degan wadanka hungary oo lagu magacaabo b v ac consultin in ay qalabkan magaca shirkada gold abola ay ku samaysay laakiin qalabkan usa ahayn mid toos loga keenay wadanka taiwan oolaga keenay wadana hungary maclumaad uu helay wargeska newyork times ayaa waxa lagu sheegay inr hirkadan lagu magacaabo gold abol ay ka heshay dalab ilaa iyo san kun oo qalaba ah dagaalyaanada xizbulla waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in boqolkiiba boqol loo badinayo israaiil in ay qalabkan heshay kadibna ay gelisay waxyaabaha qarxa ka hor intii aanloo qaybin dagaalyaanada xibulla waxaanalaleeyahay inkastoo adxuninulaaba uu qarxay adanailaa you ami ayaa la keenaywadnalubnaan xizbullah iyo lubnaan ayaa haata waxay wadaan baaritaanada ku aadan gacmihii iskaga dambeeyey alabkan marsooadamrwubnaanila yomark la qaybinay siloo helo iiga lagu rakba aawaaxaanon rwershadi soo samaysay in markalaga dhex adeegtay ma intii hawada ay kusoo jirtay m mark lakeena wadanubnan markii la qaybinayay dhammaan arrimahaas oo idil ayaa suaal adag ay ka taagan yihiin sida imika ay sheegayaan حقه من كسر دون كه أربعة هنتو أي سو حقنا إيشو حرمت عافمات كبريفد ووك إن كيرنيك وحي بشرد الصوماليات وجو بشارين إيسا إنه دوان حرمت كصابير دكتور أكان إف وأخ خبير كسر شقيه هولها عافمات كا مدك بدن صد صنع دكتور أكان وحودي أروي هاي إنه دمام بكان ذا كوقا بلو حرمت بريفد ووك إن كيرنيك خاصة هدي أي عبشرد هذا اللحرير تو حرمت ذا عروشة دي كركا عذر هذا وضنها كدعه عذر هذا كدعه دفشيت كا

جولدي هاوك رود لندن W28 HD وحيفا فاهنا وحاط كلاحرير تاه إيميلكا تلفونا ضي برحب الشدة شاشتك هرم موضوع كسر دوو مركز الحكيم أونلاين مهران كدين تي ميدي حدث جده يدعو مهم وأهمالنت هذا آخر مرة لجمان مرمي قنطوض ميله أو كالي مركز الحكيم أونلاين مركز الحكيم أونلاين وحاط كبران دون تاه عش رأي علوم الدين تقبل هذا كرد كم ذا قران كريم كا أو مدة كمان تجويد دوانتو تجديد كيسة. هجادة أتكبرن دوانتو مدة كمان أديجو أولو يعلم دورة. إنها دخرسو قرانكا هي أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم كتب تغاسه سر الله صلاة دع. هي كوا مركز الحكيم الله إن حرير تلفون الله شصدك هذا إنترنت بلاس. وأذيك أي معميش وكهلك إنترنت فيبر أو حواري ال qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha bank اي بي اس بانك يا حوالات دي ريو منا ترانسفير ايا كوسور تقلي يي اناد بحضو باهيدا لعاق دريستا دك دقا اهل كاقا يا صحابتا دا كنول دالك الصوماليا هادا او قدير ريو منا ترانسفير هادا كاقا دو اي بي اس بانك فافاهين دير يكالا حرير تلفون دا شاشا دا كوكرون